calaamadaha lagu garto wiilka ku jecel waa wax fudud haddii aad wiilkaasi ilgaar ah ku eegto ficiladiisa. Haddii aan nahay wiilal markaan gabar jeclaano, waxaan sameynaa dhaqdhaqaaqyo badan, kuwaasoo aan ku muujinayno rabitaankeena. Wiilasha oo keliya ma muujiyaan calaamadaha jacaylka ee sidoo kale waxaa muujiya gabdhaha. Markuu hareerahaaga ku maareysto, waxaa shaki kaa galayo in uu ku jecel yahay iyo in kale. Si aad taas u xaqiijiso, waxaan halkan kuugu diyaarinay kuwa ka mid ah calaamadaha lagu garto wiilka doonaya in uu nolosha kula qaybsado. 8 ka mid ah calaamadaha lagu garto wiilka ku jecel ama kaa helay. 1. Wiilka ku jecel wuxuu jecel yahay la joogistaada. 2. Wuxuu xiiseynayaa adiga iyo noloshaadaba. 3. Waa uu kugu kalsoon yahay. 4. Wuxuu ku weydiinayaa samaqabkaaga. 5. Waa uu ka raali geliyaa qaladkiisa xitaa haddii ay wax yar yihiin. 6. Wuxuu kuu soo diraa fariimo subax wanaagsan ah. 7. Wiilka ku jecel wuxuu jecel yahay inuu kaa qoslisiiyo. 8. Waxa uu xiiseynayaa waxa aad qorsheynayso in aad samayso. 1. Wiilka ku jecel wuxuu jecel yahay la joogistaada. Wuxuu eegaa indhahaaga si joogto ah, sida in uu ku xiisay. Mar walba uu ku arko, wuxuu raadiyaa qiil uu kugula hadlo, sida in uu wax ku weydiiyo. Intaasi waxaa sii dar inuu jecel yahay inuu adiga waqti kula qaato. Taasi mid unbay caddaynaysaa wuxuu kuu qabaa dareen jacayl. 2. Wuxuu xiiseynayaa adiga iyo noloshaadaba. Wuxuu kaa wareysanayaa waxyaabaha adiga kuu gaarka ah, khaasatan kuwa ku saabsan noloshaada, tusaale hobbigaada, waxyaabaha aad jeceshahay, mustaqbalka, waxa aad ku haminayso iyo wixii la mid ah. Wuxuu jecel yahay inuu adiga bannaanka kuu raaco, laakiin adiga waxaad isweydiinaysaa muxuu kaa daba doonayaa. Jawaabtu wax kale ma ahan ee wuxuu jecel yahay in aad isbarataan si uu qooto qooto kuugu soo dhowaado. 3. Waa uu kugu kalsoon yahay. Wuxuu kuu soo qoraa fariimo si joogto ah. Markuu adiga kula joogana, wuxuu dareemayaa farxad aanan caadi ahayn, wuxuuna kaaga sheekeynayaa waxyaabo quseeya noloshiisa gaarka ah, waayo waa uu kugu kalsoon yahay. Taasi waa mid ka mid ah calaamadaha wiilka ku jecel. Wiilka noocaas ah adduunku waa uu ku yar yahay. 4. Wuxuu ku weydiinayaa samaqabkaaga. Asalaamu calaykum, sidee tahay abbaaya? Iska waran, ka waran caafimaadkaaga. Su'aalahaasi waa su'aalaha ugu badan ee hadalka lagu bilaabo si qofka loola qabsado. Waa shukaansiga xeerkiisa koobaad, laakiin waxaa jira ragtaa ka duwan oo adeegsado erayo kale oo murti leh. Maxaa yeelay erayadaasi waxaa adeegsado wiil kasta. Waxaa laga yaabaa in aad ku aragto Facebook-ga wiilal fara badan oo kuu soo qoraya fariimo. Markaad fiirisana, waxa ugu badan ee ay kuu soo qorayaan waa asalaamu calaykum iyo hi. Marka laga reebo Mustaf oo kuu soo qoraya erayo ka duwan, khaasatan erayo macaan oo qalbigaaga soo jiidanayo. 5. Waa uu kaa raali geliyaa qaladkiisa xitaa haddii ay wax yar yihiin. Waa uu kula kaftama, laakiin kaftankiisa waxaad u fahantay qalad. Wiilka ku jecel waa mid kaa raali geliyo si dhaqso ah, maxaa yeelay waxa uu tahay qof muhiim ah, mana raba inuu adiga kaa dheeraado. 6. Wuxuu kuu soo diraa fariimo subax wanaagsan ah. Waa soo kacday kadibna waxaad fiirisay teelkaaga. Fariinta ugu horeyso waa isaga oo kule, subax wanaagsan gabadha sanadka, subaxdaydu waxaad moodaa in ay maran tahay adiga la'aanta. Kuu xiisay erayadaas iyo erayo la mid ah. Wiilka ku jecel wuxuu intaasi u sameynaya ayaa ah in uu kuu muujiyo in aad ugu jirto noloshiisa buugga koobaad, taas oo ka dhigan in uu doonayo in uu nolosha adiga kula qaato. 7. Wiilka ku jecel wuxuu jecel yahay inuu kaa qoslisiiyo. Ma jiraan wax ka qurux badan in aad haysato qof kaa qoslisiiyo maalintaada, kaaga dhigo maalin farxad badan. Dabcan, wiilka ku jecel waa mid kuu soo dira sawiro qosol leh, smiles, ama fariimo
kuwaasoo raba in uu adiga kaaga qoslisiiyo. Sideed, waxa uu xiiseynayaa waxa aad qorsheynaysa in aad samayso. Haddii aad aragto asigoo ku weydiinaya maalmaha aad faraaqada leedahay, rajaynayaa in uu adiga waqti kula qaato. Taasi waa fursad qaali ah oo ay tahay in aadan iska beldareyn. Marnaba dib ha u dhigin, raac waxa uu qalbigaaga ku oranayo. Ugu dambayn, calaamadaha lagu garto wiilka ku jecel xusuuso. Xusuusna wiilka ku jecel had iyo jeer waa mid ka duwan wiilasha kale, sida darteed ha iska indhatirin rabitaankiisa. Qalbigu wuxuu ku nagaadaa halkuu naawilaye, kuma nagaado meel aan naxariis oolin. Waxaan rajaynaynaa in aad ka heshay soo jeedinteena oo ay wax badan ka caawiso. La wadaag asxaabtaada oo fariimaheena faafi. Subscribe ee leegna ha naga iloobin. Waxaa laga yaabaa haddii aad sheer gareysid qof u baahnaa in uu ogaado wiil daba socda waxa ay tahay sababta. Fadlan qof walba u sheer garee.